madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku weydiiyay dagaalka laascaanood maalintaad qaadaysa waxaa tiri garaado bumbooyin wataan la dagaalamaya iyar kadib haddana waxaa tiri may argagixisaan la dagaalamaya xoogaa haddaad joogtay waxaa tiri may Puntland baa ila dagaalamaysa haddana waxaa tiri iyaan dambe may qolo nabadiid ah oo deegaanka u dhashay ila dagaalamaya way soo socotay oo haddana maalin dambe waxaa tiri may farmaajo ila dagaalamaya farmaajana maxaa noo keenay taro ma inuu wali madaxweyne yahay moodisi way soo socotay haddana waxaa tiri dhowr maalmood baad aamustay oo maalin dambe haddana waxaa tiri dad reer Somaliland walaalahaya ayaa ila dagaalamaya intaan isku dhamaan lahayn haba iga adkaadeen baa tiri haddana way soo socotay oo mar kale haddana waxaa tiri argixis haddana ila dagaalamaysa way soo socotay haddana waxaa tiri may federaalka ila dagaalamaya way dhowr maalmood baad aamustay haddana waxaa tiri maxaan ku raahdaa shacabka reer laascaanood baa ila dagaalamaya haddana way soo socotay iminka waxaa tiri may haddana Puntland ba madaxweyne horta adigu miyaad khalkhashay xagee ku raacnaa war waxa iska daayo iminka waxaan soo wada miyaad garanaysaa haye islaan iyo caruura ila dagaalamaya ma ilaahay baa kugu og dee miyaad inaad arkaa maxaan sameynaa inaad arkaa eeg dunida haddaad tiraahdo shacab baan la dagaalamayaana cidaan la dagaalana waanu garanaynaa war ma garat aniga waxa ii muhiim ah inaan laascaano intaan qabto aan iraahdo waan guuleystay waan qabtay gacantaan ku hayaa ma garat malaayiinaha ku dhimatay haday doonto aniga waxba igama gelin laakiin dee dunida wax laga gadaa la rabaa inaad dunida maxaad ka gadin haddaad tiraahdo dad shacab aan laynaya heeg baa lagaaga wacay beesha caalamka ku qabsanaysa war ma garat aday jiq kugu tahay dhowrka jeer aan imika shacabka iyo reer Soomaaliland baa ila dagaalamaya iyo reer laascaanood baa ila dagaal afka iga xaday xitaa inaan iraahdo ma rabin ma garat si Allah iyo saanu yeer horta waxaan fadarada maxay ahaayeen midda kale ceeb ka weyn baa jirta dawladii aan dhowr iyo 30 sano dhisaynay baa shacab yar la dagaalamaysa yara waa ceeb kale marka si Allah iyo saanu yeer la diinaad garanmayn inaan mar xaggay ka dhacday qolaa soo gashay waa al-shabaab waa argagixiso waa Puntland waa way kugu khasbaysaa inaad maxaan sameeynaa hadda